hay-adda khayriga ee alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka malluugta oo ka tirsan degmada daarasalaam ee gobolka marodijeex ceelbiyoodkani waxaa waqfi u bixiyey cali aw xasan xuseen cilmi iyo walaashii faadumo aw xasan xuseen cilmi oo ka mida qurba joogta reer somalilan waxayna ula niyoodeen allaaha u naxariistoe waalidiintooda ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda khayriga ee al raxma sheekh cabdalla maxamed ibraahim waxaanu faahfaahinayaa ceelbiyoodkan ay hay-addiisu ka hirgelisay deegaanka maluugta goobtan barakaysan maanta waxaa laga fuliyey hal ceel baa laga fuliyey halkan maanta ceelkaas oo koley faahfaahintiisa ay idiin sheegi doonaan walaaladay

a xasan xuseen cilmi kuna daray ayaydood iyo awogood o hada ladmaayo labadaba isha la lah a bar sa adimanhe nadifo sheekh cisman samatar iyo aw xasan xuseen cilmi n iyo ayaydooda ah sidciyo magan caafi a wa badi mka aa ala u daro ilah waxaa ka bar akaa aykasoo saareen يو وقف جاي لبحان إلى هاي سيقات الرحمن ما أنت يوم القيامة كم حبابيو إلى هنا حنو قبرينا لبضا يا علي وحنو لين والد كين وقف جاي وصل ميسان ميرونا سنبا وصل ميسان مركاو حنو لين هاي وقف جاي وصل ميسان مشين كبا كنتين اه ده اللي بدي عيل كبا قدين جزاكم الله خير عيل عيل إرمها و جابون ويان مركا ديجان كان كده عينه وحويان ها ملوكته وأنا أم حد نقينا وحنا لين حتى ذكر ما أنت واتشيلال حلق تشيلال كله قطشة حلق أنا كلا عرش لقضاء وعرك أي مكان لقضاء مير في عم بلوجا ريا بيها مركب حويان بيس والله هو مركب من بيليه عركاسي والله هو محمد صديق يوسف وهاي شركة يوسف بن عيسى عيل بيوت كني عيا إسنا شعري إنا إسنا عيل بيوت كن بيه سكرين مرنبا ما أنت كنا العيل كده فرنا ملوك توسو دار السلامة

waxaa dameer laga dhaaminaya waa aragtaan maalin walba saase xoolugu sooraran iyo dameera magannasa looga dhaamiya markaa ciddaa soo bixisay ee waalidkoodii niyootay ilahay miisaanka xasanaadka hagu daro waxa weye goob wanaagsan ayuugu dhacay oo waaey magaanasa baahi ka taagnayd ilahay miisaanka xasanaadka hagu daro wax la bixiyana waaugu qaalisan biyaha ugu qaalisan oo waa kii rasuulku sheegay salla allahu aleihi wasalam dadkii deegankunkas waa wada joogaan ugu dambeyn qaar ka mid a dadka deegaanka maluugta ee degmada daarasalaam ayaa u dicieyey muxsiniinta waqfiga ula soo baxay ceelkani iyo waalidiintoodba waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanku ayu mahadnaqeen hay-adda khayriga ee alraxma ke wao mahad naqe alxamdullahi rablcalim wax ilah lagu mahadeyaa xoolihi baa nooga cabay oo naga omanaa

raxma jart ayaakgu mahadnaqaya waxaan nimid ceelka ayaakusoo wada aroonay naloo enay maculimadu no waday kuwa nogu soo dhiibay iyo culimadanoo keentay iyo uwmanalogu dhiiban abano intaba wanu mahadnaqayna inhaalla waxanu leen aceeli horeynoon iaaa qaar kale nogu xigamaaidmelog baa iaadib

guddoomiyaha deegaanka ah halkan waxaanu ga mahadnaqayaa ciddii bixisay ciddii soo dhiraandhirsay ciddii noo keentay ceelkan waqfiga ah waqfiguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ilaa adigoo dhintay ajarkiisu aanuu goyn hore way u jireen ceelal ceelkanoo kale wuxuu ahaa isagoo biyihii le ayaanay nadiifhayn oonay sidan u asturnayn waxaa gelayey waraabihii waxaa gelayey amihii laakiin maanta waa laga asturay oo waxa weeyaan biyo waxaa la helay nadiifa oo dadkii ay cabbaan ilaahay waxaanu leenahay dadkii soo bixiyey inaanu ka habaabin ciddii soo dhiran dhirisayna waanu u mahadnakaynaa mukhtar mursal xiin hong cable t v degmada darasalaam ee gobolka maroodijeex